الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. سورة إنه إن شاء الله سورة النساء قيبه هذا هراء إلى آية طلبية تبناد وحكا ورمي عند حلق هي ما تيد أوليبا تمر كي عرورت أغانت إن حق وضع الله سيئة وعين مركا استلتا قدونا لما قضب وفلسفة ميراث كا في قيقي سالكنا لأيدن كل دقاء بحي مين وقتنا وما هين لكن حكمة ده كتيرا نحلق أيين ولا قضب كسوق هذا قضب كوه الرجال وحلا حديدا حال حالك لو تشري المشروعية هاي وحلا كنا نحله أنت ولا دقة كدي هي قضب كلا بعض ضدكم حي وكلا بتصدع نحلك قضب كوه وحلا تاجين هنا حريص دلهي هنا نقارك نحلك قضب كلا بعض دو حيو تاجين عدالة إلهي سبحانه وتعالى أي لما ذا قضب موتنا يا وحى شرتاء الدنيا ده ومدها قاركود مركو قفق وحكة تغا دولة ده نحلا سيد الشرعية ده كلا وقفق يحيو كرد انتي انتو نولي هاينا يجا حيل قادم مركو كرد انتنا ولا لو ريجا ومدها قار كودنا حيوان كان نحلا بالصدها إيو أي ذا إيو وحيل لم ذا ومدها قار كودنا إن هو حبا الله كلا نحلم بين الرجال يا سيدك كان يصدق وكله لكن رسول كل الله صلى الله عليه وسلم أصحابه سعد مركي وريح الله إذا محاضر دار ما وحوري ثلث الثلث وثلث كثير إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير لك من أن تذرهم فقراء يتكففون الناس سعد وعرور تاذين أتكرد ما تيجوا مع القبائل حول له أي واحد كفي عنت إن أتكرد ما تيجوا فقراء أضدك وحويد سنية مركاو بتكاجها نجوس ودينيني حولها صدح ترى ولا بره مركا لحالك إلى هاي وجدي سبحانه وتعالى حكمة دا كتر تاوحا ويان الدنيا دنا عمران تو يين لدي رجل يا وارثك يا موروث كلا بضبع كوح نقيا إلا نحل دونا ولا دي رجلين كوح نحل دونا إساقنا دي رجلين بوت سيدا سانا كو عمر ميساء الدنيا دا واستعمركم فيها لو حل دونا يدون كينا ينو عمرنا دلك إن لسك دل فريا والماء وين عمر ما ما أنت عمرات إنه قال هذا وطبع عرينا إن جاهدين إنه قارين ودلك الله نسا ودنيا دل نقا وبلو بلا قرحيه ويا سلاو دي رجالين يسا قفكي لدحلي وحيو دي رجالين يسا مركا قفكني بعد كي برفك ومرايو حول صدقيه ee wagi hay dadka kuwi ugu jecla inay kala wareegi doonaan caawa hadoo dhinto haduu cuni karo waana iyagu ay cunaya dawu dhiranaya wa oridiisi u jecla hablaayo wa ubadkiisi yar yara wa aabihi iyo hooyadii eelkiisa u jecel yahay markuu og yahay waxa uu dhaqa inay iyagu dheefsanaya u dhiranaya marka hawshii ku xamilaya laakiin ka war hadii la yiraahdo waxa aad dhaqayso walla qaadan doona ninka xoog weyn baa la wareegi doona dama baan iska fariistay buu leeyahay inta aan noolahayna de biilka meelaha saan ka heli waxna dhaqi maayo kol hadii cid kale qaadanayso waa baan iska nasanba ki wax dhaxlayayna waxay u dhiri gelinaysa markuu og yahay xoolaha waalidkiisa iyo ehelkiisu ay leeyeen inay isaga ku soo wareegi doonaan isaguna uu la dhaqayaa oo dhinaciisu qabanayaa ilaah dhowto waa wixii uu ku yidhi diilanayeen oo dadka qaarkood baaba sii qorshaystaba intuu nool yahayba qofkan ay dhaxlayaan
ayay yidhaahdaan anigu talay miisaan helaya. Marbay qolo waalidkoodu jiricsan yahay noo yimaadeeno waxay ka hadlayaan dhaxalka qof waliba intu helay. Waxaanu odaygii goor buu dhintay. Kala dhaxlayaa waa kuma? Waa waalidkii. Goor buu dhintay. Weli wuu nool yahay laakiin wuu jiricsan yahay. Waxaaba laga yaabaa inaad ka horeysaan oo ninkaa jiricda sana uu idin dhaxlee dalaada lacagta u dhiga. Dhaxal waxaa la kala qaybsadaa marka dhimasho kadib u kaadiya. Marka isagiina uu dhiiranaya uu hareeruhu hayaa uu la dadaalaya cadow uu ka ilaalinaya uu tabcaya. Taasina waa taynu doonaya. Marka labaada ku jiraa waxa weeyaan in sidaa loo kala dhaxlo in qof walba haddaba dhaxalkiisa la siiyo. Arrintaynu muhiimkii waa taa. Oo islaamkeennu wuxuu dhaxalka jideeyey markay qofka naftu ka baxdo xataa isagoon meydka la qaadin. Marka deynta iyo dardaaranka la bixiyo sida aayaadka aynu ku arki doono kolkaasaa la qaydinayaa xoolihii xataa iyadoo la aasin baa la qaydin karaa sida loogu degdegayaad garanaysa leanno milkigii isaga uu ka wareego dhaxlayaashu ku wareego. Waxa labaad oo jira xataa la sugi maayo ilmaha uurjiifka ah ee aan weli dhalanin sida loogu degdegaya dhaxalka ka soo qaad baa la leeyahay sida uu ku badsanayo ma wiil baa ma gabadh baa siduu ku badsanayo ka soo qaad baaqigu inoo soo hari doonaa dhaxalkaa lagu daro ilaa heerkaasaa laga gaadhay. Marka foolxumada innaga ina haysataa waxa weeye dhaxalka waa la daayaa muddo dheer baa la daayaa. Falsafada ku jirtaana waxa weeye reer hebel magacoodii uu baabi reerku ay isku duubnaado magacii aabaha sii jiro waaye. Waxaa kaloo la odhanayaa yee odhan in dadku way iimaan laayihiine haddaynu markiiba la kala tagne bal aan baxnaanin. Goordhoobaa dadka qaarkood dulmi tirsanayaan qaarna way isxigsiinayaan xoolihi oo iska cunayaan waaba la isdilayaa intee qolaa imika ashkata iskula jira maxkamadaha intee qaarkood baa isdilayda oo qoriyay isu qaatay dhaxlayaasha. Xalkeedu waxa weeye haddii xoolahan dantu ay tahay inay isku jiraan ilaahay baa isku dayn lahaa oon dhaxalkanba jideeyeenba waa in la dhaxlaa. Ka sabiga aana wixiisa waa loo maamulayaa ka waalanna waa loo maamulayaa ka wadan karana waa lagu wareejinaya maxaad ugu maamulaysaa ilaahay baa siiyey. Laakiin qof walba wixiisu bercentagekiisu iyo nisbadiisu iyo gurigiisu iyo geeliisu waa inuu cayinaadaa qadiyadaa ku xisaabtaba. Odayaashiin odayaasha iyo xaawalayda iyo dadka idhaahda ha la isku qarxabaa ku xigta. Marka qodobkaasina waa naxariista ilaahay subxaana watacaala. Kaa markaynu ka baxno qodobka labaad maxaa dadka loogu kala badiyaa dhaxalka. Taana jawaab waxay u noqonaysaa dadkan had iyo jeer casrigan calbaaniinta isku daya inay ka baacmushtareeyaan inay duraan diinta Islaamka iyagoo dumarka dabada ka soo riixayoole waa la idin dulmiyey maxaa dhaxalka ragga loogu badiyaa dumarka loogu yareeyey. Falsafada noocaasi waa faasid. Ma jirto dumar loo badiyo rag loo yareeyey. Laakiin mar dumarkaa badsada marna raggaa badsada marna way isleekaystaa. Saddexda dariiqaba way jiraan. Mar dumarkaa badsada marna raggaa badsada dhaxalka marna way isleekaystaa. Marka uu raggu badsada aayadda 12-aad bilowgeeda aynu ku arkayna yusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunfayayn. Caruurtiina marka ka dhimataan wiilku wuxuu qaadanayaa laba dhadig dheeftood. Markay gabadhu badsanaysana waaba qaybta ku sii xigtan wey. Wa in kaanat waaxidatan falaha nisfu waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus. Hadduu dhinto uu ka taga aabihii iyo hooyadii iyo inan uu dhalay. Inantu kala badh bay leedahay xoolaha. Baaqigana odaygii islaanta qaybsanaya. Lix meelood baa loogu qaybinayaa. Inantu saddex bay la kacaysa. Odayguna labu qaadanaya. Islaanta qofka dhintay dhashayna mid bay qaadanaysa. Yaa u badsaday? Yaa u badsaday dee? Inantii baa u badsatay. Miyaanay gabadh ahayn ma nin baa? Odaygu miyaanu sannin ahayn? Xaggaad isaga u riixday. Ma wuu weyn yahay baad odhanaysa. Waa ninkiina labu qaatay meeshan. Gabadhii yaraydna maxay qaadatay? Saddex. Waa gabadhii oo badsatay. Iyagoo isleekaystayna aayadda 12-aad baynu ugu tegayna. Fa in kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Qofku hadduu dhinto uu ka tago caruur ay walaalo yihiin xagga hooyo wiilashii iyo gabdhuhu si siman bay u qaybsanayaa buu ilaahay. Waa tusaale. Tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Weliba dadka ahlulfaradka la yidhaahda aan casabad ahayn qoriga cayimana qur-aanku sheegay wax ku dhaxla dumar bay u badan yihiin marka saddex nin laga reebo. Saddex afar meelahaasa rag baa inta kale waa wada dumar
iyagu safaad ma looba dhacayaanba inay yareystaan mooyaan taamarkeenu kasoo gudubnay inay meesha ka baxday sheekada oranaysa dumar baa laga badsaday taasi waa hadhay waxaan isweydiinaynaa maxaa lagu kala badiyaa dadka waxa lagu kala badiyaa saddex sababood oo cadaaladdu ku salaysay oo waxa kala duwan waxa la yiraahdaa sinaashaha iyo cadaaladda al-adlu wal-musaawaa farqi baa u dhexeeya cadaaladda iyo sinaashaha sinaan waliba cadaalad baa sinaan waliba cadaalad baa laakiin sinaantu waxay cadaalad noqotaa markay labada qof siman yihiin markay labada qof siman yihiin dhinacyo badan kolka la eego ayaa ay istaahilaan oo cadaalad noqonaysa si siman in wax loogu qaybiyo haddaanay sinayn labada qof dhinacyo badan marka laga eego in wax loo siba cadaalad maaha tusaale aynu soo qaadanayno mathalan imika halkan maamul baa jira wasaarad ka soo qaad shirkad ka soo qaad shaqaaluhu miyay iswada mushahar leegi yaa washbaankii agaasimaha guud isku mushahar baa waana laba nin ogow maxaa loo odhan waaya washbaankanba waa bani aadam oo 8 saacadood buu shaqeeyay ilaahay baa abuuray agaasimaha 8daasu buu shaqeeyaa halkuu kani kunka doolar ka qaadanaya kanna boqolka doolar aan isleegaysiina maxaa loo odhan waaya dee isku xilna maaha isku hawlna maaha isku mas-uuliyad maaha ninna wixii odhan baa lagala xisaabtamayaa ninna intiisan u ku egiya waa gaadhkiiba raal baabkaasu inoo qaabilsan idan markaa waxaa halkaa aad ka arkaysaa in cadaaladda uu sharcigu baadi doonayo sinaanshuhu aanu mar walba cadaalad ahayn dadka maxaa lagu kala badiyaa waxaa lagu kala badiyaa saddex arrimood mid waxa weeyaan cibiga jira ama culayska saaran qofkan dhexlaha ah mathala ragga iyo dumarku marar badan baana isku culaysahay wiilka iyo gabadhan ilaahay uma kaydhin lidakari mithlu xadi lunthayeyn isku culays maaha aabahood baa dhintay ka soo qaad wiil iyo gabadh buu ka tegay halkii waa la qaybiyo wiilkiina labuu qaata inantiina mid bay qaadat laakiin labadooduba way guursadeen wiilkii labadiisii midhna masruuf buu bixiyey midhna meher siiroo buu taagan yahay iyaduna iyadoo midhkeedii haysata ayaa kii guursaday midh meherahiyo midh masruufa buu siiyo saddex bay qaadatay keebaa badsaday dee waa culayska jira cibiga weyn marka intaa kasoo gudubno talabaad booska ay nolosha kaga jiraan labada qof iyaduna way keenaysaa in loo kala badiyo talan way kala duwan yihiin dadka sii waaweynaanaya sii gaboobaya iyo dadka soo koraya da'da yar way kala duwan yihiin sidaa daraaddeed qaaliban waxa dhaxalka badsada dadka soo koraya waa sheeko warkii imika halkan aynu ka arkayna inantii iyo aabihii aabihii maydka iyo inantii maydku uu dhalay dee labadiiba waa laba bani aadam oo tanaaba dhadig ahayd kana odaybaa buu ahaayo dee iscib iyo culays booy sarreen odayaashu ka midii laakiin nolosha midina wuu sii jahaysan yahay midina wuu soo socdaa nolol cusub buu soo galaya sidoo kale haddii ay uu ka tago intuu dhinto aabihii iyo wiilkiis aabuu hal qori buu qaadanayaa lixi meelood intoo loo qaybiyo wiilkuna shan buu qaadanayaa halkay nolosha kaga jiraan baa noocaas nin waa cadceeda casarka joogta uu sii carraadaya ninna way u cugan tahayo way u cusub tahayo dhaqashadii iyo dhisashadii buu bilaabaya marka nolosha halka ay kaga jiraa buu ilaahay eegay subxaana wa tacaala isaga caadila waatay soomaalidu idhahdaan nin cunada wuxuu cunaya aad ku noolaata midna aad ku naaxda soo maaha inagu qolada aad ku naaxda baynu ku jirnaa dhallinyarada dhallinyarada cunada waxay cunayaan aad ku naaxdid ood ku nafaqaysato waa ban soo ordaya kanna wuxuu leeyay kaa iga daaya kan isii intaas uu ku sii yar nool yahay intuu dhimanayo sugaya marka nolosha meesha uu kaga jirana waa sabab lagu kala badsado markaynu labadaas sababood aragno ta kale lagu kala badsadana waxa weeye sida maydka loogu kala dhow yahay maydka sida loogu kala dhow yahay waa soomaalidu waxay dhahaan bahibaha ma dhaxasho nin baa dhintoo wuxuu ka tegay halkee naalaabay ka dhacday magaaladeenan agteeda wuxuu ka tegay inantiisii iyo walaashii iyo wiil ay xagga aabo ka walaala yihiin waa inantiisii u dhalay iyo walaashii ay isku aabo iyo hooyo yihiin iyo wiil ay xagga aabo walaalo ka yihiin xoolihii see loo qaybsanayaa waayo waa joogaan dee dhallinyaradii fuqahada ah see loo kala qaadanayaa inantu maxay qaadanaysa lix meeloodba horta loo qaybinaya amaba laba meeloodba dheh nus waxa qaadanaysa inanta nuska kalena alakhawaatu maca albanaati casabaatu inanta kalubaaba qaadanaysa nus inantiibaa qaadatay uu dhalay nusna nusina tii ay walaalahaayeen
ninkii isku aabbiyo hooyo ahaayeen waxay ku istaagay bannaanku istaagay waxbaba ma hayaba marka maxaa ninka ilaan isagiina waa walaal iyadiina waa walaal soomaa labadoodiiba qofka dhintay la walaalay leeyihiin laakiin maxay way u kala dhowyihiin marka had iyo jeer sida loo kala badsadana waa dhowaanshaha marka taasi markii ay dhacday labada habloodba cid baa qabtay kale isaguna geel boqola buu hayay qorina uu la dhex taagnaa walaalkii baana geela wada dhaqanayaanay isku aabbaahaayeen marka walaalkii wuu dhintay culimmadii baa soo fadhiista waxay yidhaahdeen ninkaagin qoriga sitee geela dhex ku sheebayow geela labadaa dumaraale ku wareeji iyo qorigaba ma labada dumare reer kale u dhaxay baa la siinayaa geel iyaga subadan leh anigana waa lay faranmarinayaa miya rasaas buu kaldu ridaa wuxuu ihi kiil kala soo baadha sidan lagu kala socon maaha kitaabka mar kitaabka dib ugu noqday annaguba walaalaan maahay marka iminka xoolihii walaalaabaad ka qadaysaa laba nin oo reer laba dumar oo reer kale u dhaxaa lagu wareejinayaa adeer giib nom taani buu kiil kala keena marka arrintaasina waxa weeye sida maydka loogu atay soomaaliduna bahibaha ma dhaxasho inantan iyo kii dhintaa isku bahaa kaa bahda kale ina soo gelayo marka asbaabta lagu kala badsado dhaxalka kuwaasaa ka mid a ugu muhiimsan taasina waxay muujinaysaa cadaaladda ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaynu ku soo ururinaynaa naxariista ilaahay inaynu ka guddoomano oo aynu ugu mahadnaqno cadaaladiisana aynu tadbiiqinno taasaa muhiima dadkana xaqooda la siiyo agoonka agoonka baa leeyay wixiisa ku wareeji uguna dhaara inaanad aabbihii dilin cuqdad buu qabaa wey oo ciil buu u dhimanaya haddii kale marka wixiisa intood ku wareejiso waxaa tiraa waxa igu wallaahi ilaahay baa dilee adeer aabbahaana maan dilin saasaa laynaga doonaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.